Ivan Idriss, sur la question du communautarisme. Monsieur le Président de la République, Son Excellence Hadji Ismaïl Marguilé est président du parti. Monsieur le Président, laakiin waxaan isweydiinay sidee baa loo maartay regulin kara qofkii wuxuu ka dhashay dad wuxuu ka dhashay bulsho wuxuu ku jiraa wadan yu ka soo jeeda hadalkii aad sanadkii hore tiri anigoo ka dhaqaaqaya waxa dir qofku fahmi jaar walaal asxaab intaba buliya faati kulli haqqin haqqahu batri marka reflection gaasi in badan baan anagii dhalinyarada xaggaa joogta ee liigan ka sheekaysanay wayna wareerisadii comment réguler ma femme venedi inaan maanta de ka faa'iidaysano in ziyada ah sidee baan dee arrinkaas ugu hortagi karnaa nin mas-uul haddii uu qabiil uu iska noqdo sidee baan dee ula dhaqmi karnaa waana mas-uul kama hortagi karno waxa kale arrinka labaad een doonayo mudane madaxweynaha ku weydiiyo dadkii waddankan soo dhaliyeeyey gobonimada iyo xornimada qoomiyado badan bay ahaayeen waxay garteen inay wala noolaadaan way isku raaceen taa annagu kuwii ka dambeeye baa nahay iskool bay noo fureen waan soo wala nooleen qolo kastaan lahayn markii aan weynaanin baa laga yidhi wada reerka waa taxka joogso waa yaab nadir waradu reerka waa taxka joogso baa nadir marka annagu waa qaadan weynay nin waddanka wax u soo bartay qoladu doonaa hadda meesha doonaa ka soo jeedo marka waddankiisi kusoo noqda laga yidhaha horaad wadanka uma tid qalbigiiba taabanaysaa qofkii wuu ka niyajabaya qaarkood ma sheegi kara de xaggana way dhoofeen oo haddeed way ka hajireen bidhuka waxay yidhaheen de meesha hadaama lahayn maxaa dee ka qaban marka arrinkaas sidee ugu hortegi lahayn baan ku jecelahay inaan ku weydiiyo mudane madaxweyne asalaamu calaykum waraxmatullah حس باي اورنجر تي وسؤال دأوي ما قش واحد دت كأردن هيستوي عذر قاس وعذر أرتا عذر مركو يهينا قبيلة دو مركا أين المسؤولة قشو ومرتل dadkana isagana waxba yeelaysaa dalkana waxba yeelaysaa beri baan maqlayay ragga reer Libnaan dadka dibad u baxay waxa ugu badan adduunka Libaaneed kolka ay dibadda joogaanna Libaaneed bay wada yihiin daraata aeroportka soo joogsadaan Beiruutna way kala baxaan laba albaab ka kala baxaan ba laba albaab ka kala galaan ka gaalka iyo ka islaamka iminka sidii wax kale oo dhan kale u rumman baan aragnay kuwii dabadda joogay baa nabaraya qabyaalada kuwa dabadda jooga yaaba nabaraba qabyaalada oo kun ka faran u dir reerkaygiio waddankiiba gaajoonaya la yidhi kun ka faran dir oo laakiin xaafaddayadii geeyb odhanaya xaafaddaydii isagu ba hadduu soo toos u geeyay way iska fiicnaan lahay
لكن إنه تنك بحمد دوني هل كنا وحبات جيدني إن وحان فلسفة كردجنة سياسة كردجنة وحويان إن كومينوتي دستان أنا أبورنو إن أن ناسيون أبورنو نن لو مديد يو أبتر سيمو يو وحدون هايش حق وحاولي يهن إنو هلو تتكون إنو سكوة حق نقضو نن حق دي سآنان لغدود سي كرين انت او حق لي هنا انه وايو ما وحنا حق له هنا انه دون دونانا ما وانا هنا ديرك هاي انا هلكن سيو انت المشارده ايغا دغو ابل ايغا دغو ما سونس وحان كحربيين با لكن وح قانون لو سمينا ما وح قفون سمين كرنا ما حدو سمينا كل دي ام بصعن سدين وارن هدي ودتك كوسو جيدو أخلاق تونا أحسن وكوسو جيدو تحسن وحي كانس عدالة سنام بي كانس عنتظر أدعوني سأما مشاهرة أدقاضني سي حلالي نسا معايا لهديك الحرامي هدي أد وحان أدحقوا لهين قهي قاضته حرام بات قرقرين نسا waxaanad calooshu ku guraysay waa naar weyn ah wax kale qabyaaladu wadanada way disha dalka way disha dadka way disha waxa dadkii hore oran jireen ayagu hadbadu oo qabyaaladu ay u tahay tilmaam ay u tahay ama identity ay u tahay hadana dadka waaweyn waxay oran jireen abka waa ooda macnaheedu waxa weeyaan ka adiga aad isku ooda tihiin ayaa kaaga dhow walaalkaaga jooga jima waxa loo jeeday waxa weeyaan qabyaaladu kan baa ku soo gurmanaya agtaada fadhiya kaad isku qolada tihiin barca kibir joogay kuma fahmay كما سوى قاري يبا وابد بغت دب لكن كان اسكو عيال كتين جار كتين اسكو شقبة اتين واكا دادكو انو هل كام مرو لكن قبيالة دو انا عودنا عودر تاي دادكو دانو انو قرتوي واسكول كولك ادقان ايسو كولك اد عرقتو انو أم حريف باتاي أم حريف متي وصدا ما يقول دي شقدون وصدا كل كعدي بون وحب قرنين نكي وح قرني يقول كعجب بدينا يمرك عاد شافوا النقطة أذوق بين الناس كعرتوي توي كنا غيانا فيها كل ك دجال كحزب جاي ورورضة إيو inaan saandikooyinka iyo ururada gardhalinyarada iyo intaba in qeyla dhaantaasi ay gaadho anuguna xagga horaan yaan naga soo galaya